محمود علي السليبان رماح حقيها أرمها قدها إحسب عدالة إيا دريئ الكوعد وما أنت ورباهنت كلها لي مقالدة بربراع أيها وحاو إذا عرسو تشيديي مسؤولين أجي النبي أكاول قلت دكدة مقالدة بربراع إسلام كان كم إذا شغالها شركة دكدة بربراع موشا إدي بي ويل كواسيو الشيغي إن إدبات حقن كوهيان شركة ده ودنقة إيا وحسو صار كدلك أدو في يد بدا isagoo si gaar ah u xusay shirkadaha dhoofiya fooxa beeyada dhagax dhuleedka iyo waxyaabo kale oo badan waxa kale oo si gaar ah Ramaax Cali haystay u xusay inay isor taageen masuuliyiintaasi oo ka xusay Subajay iyo niman masaariyo oo iyaguna ka mid ah shaqaalaha inay si cad isu hortaageen in xooluhu ka dhoofaan dekedda magaalada Barbaraac habeenkii isla markaana ay u qorsheeyeen in maalintii xooluhu dhoofaan waxaan u sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in xooluhu maalintii dhoofaan isagoona xusay inay siday ahaan jirtay xooluhu ka dhoofaan dekedda gelinka dambe galabtii ilaa habeenkii oo dhan waxaan u baaq u diray Maxamuud Cali Haystar Ramaax maamulka wakaaladda dekedaha Soomaaliland wasaaradda ganacsiga iyo waliba xukuumadda sare ee Soomaaliland isagoona ugu baaqay in mas-uuliyiintaasi shirkadaasi DB World halkaas u jooga waxa laga qabtay isla markaana la ilaaliyo heshiiskii ay wada galeen jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadda DB World DB World heshiiskii la galay waxa ugu horeeyay markii lagu wareejinayay 14 shirkadood oo private oo dadweynaha gobolka ku dhaqanay ay ka shaqeysan jireen 14kii laba shirkadood oo aan macna lahayn ama dakhli soo gelin ayaa gacantii dadweynaha degan magaalada Barbara kaga haray. Waa ay la wareegeen istifdoorinkii oonay ahayn inay la wareegaan ee ay ahayd inay noqoto shirkad dhisanta oo yeelata macaa qalabkeeda dejinta qaabkii hore ee loogu talagalay. Waa ay la wareegeen saraayigii ka shaqaysan jiray qaboojiyeyaasha. Waxaa kale la wareegeen biyihii dekedda oo shirkad Braifidi ay ka shaqaysan jirtay. Waxay u soo dhigtay xamaalintii ka shaqaysanaysay dekedda ee Braifidka ahayd ee soo jireenka ahayd ayaa maanta waxay taagan yihiin oo ay weliba xukuumaddii kula doodayaan inay la wareegaan iyagoo dana gaara kale ninka la yidhaahdo masri labada masri ee meesha jooga iyo ninka Subarjee la yidhaahda taasi oo ka hor imanaysa heshiiskii. Sidaa daraaddeed boodhka dekedda, maareeyaha wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda DP Weldba waxaanu soo gaadhsiinaysanaa cabatinka intaasi leeg. Maanta maca gacanta dadka waxaa ku sii jira oo iyadana rabaan inay qarameeyaan waa xamaaliinta iyo nimanka la yidhaahdo telekalaariga oo labadaba ay leeyihiin shaqaale aanu meeshaanu doono ka keeno ayaanu keenaynaa. Taasina runtii may ahayn heshiiskii lala galay. Anugu waxaan ka mid ahaa raggii u loleynayay DP World inay timaado, laakiin inay tacaddu ku sameeyaan sharaa'iga iyo ganacsatada midda moogol. Waxa iyaduna intaasi dheer shan shirkadood oo wax dhoofiya ayaa waxa kaga xaniban badeecadoodii baa ku xaniban maanta dekedda ee loo dhoofin lahaa waddamada aynu jaarka nahay. Waa wax soo saar dalka ka yimaada gudihiisa iyo waxyaabo alaaba oo taraansid ugu yimaada shirkadaha qaarkood. Arrimahan aan idin kala hadlayo waanu kala hadalay annagoo u hadlayna waxa dadku tabayaan ayaanu kala hadalay mas-uuliyiintaasi ugu horeeyo Subarjee ugu horeeyo uu ka mid yahay Masri labada Masri ee midna safety-ga ay ku sheegeen midna procurement-ka haysto. Taasi iyada oo aad moodo in aanay xataa sharcigii dalka u yaalay waxay jirta badeecado iminka dekedda yaala oo kastabkii cashuurtii ka qaaday oo ay ahayd in la raro oo gaadiidku u taagan yahay oo ay diideen ay yidhaahdeen rari mayno. Taas waxay meel kaga dhacaysaa dowladnimadii iyo maamulkii dowliga ah ee dalka ka jiray, taasoo qasbi karta in laga raro dekedo kale oo xaaraana. Ilaahay wayna gaadhsiin, laakiin waxaanu leenahay dowladdu waa inay waajibkeedii ka qaadataa hay-adihii dowliga ahaa
kastamkii wasaaraddii ganacsiga dhammaantood intay soo wada fasaxeen ayaa la yidhi laga rari maayo. Waxa keliya aynu leenahay aynu dhoofinno waa xoolaha nool wuxuu soo saareen oo ay TV-ga weliba la soo fadhiisteen. Xooluhu ma dhoofayaan habeennimo, waa ogtiino berbera waxaynu ku soo caana maalnay ama aynu hanti haysanaaba waa xoolaha nool. Xoolaha nool xanaanadoodu waajib bay ku tahay qof kasta oo reer Soomaaliland ah. Waa ogtiino kaantaroolladeennu markuu gaadhigu xoolo sido, xataa hadduu shil galo, xoolaha soo rog baa la yidhaahdaa, iyadoo la dhowrayo xuquuqda ay leeyihiin ama qiimaha inoogu fadhiyaan xooluhu inoogu fadhiyaan. Ogtiin berberi waa magaalo xeebeed, gelin dambe iyo habeen ayaa xoolaha la raraa iyadoo la eegayo xilliga ugu habboon ee walwal ku soo dhaco ee galabnimo ilaa fiidni habeenkii ayaa la raraa. Ma aha mid aan xukuumadda ku dhaliilayno, waa mid aan ku taageerayno xukuumaddu inay ku adkaysato xoolaha in xilligii la rari jiray in la raro. Aadna waan ugu hambalyeynayaa khaasatan maareeyaha dekedda oo aad iyo aad ugu adkaaday arrinkaasi ilaa iminkana diidan inuu socodsiiyo. Aadna waan uga xunahay, waanaanu ka soo horjeednaa waxaanu leenahay xukuumaddu ha ku dhiirato heshiisyadii aynu la galay inaan laga haybadaysan nimankane in ay heshiisyadii oo aynan dbwolla waxba ku ugu dhimaynin inaynu eegno danta ummaddeenna inaynu eegno iyo danta heshiiskii shirkadda aynu la galay, laakiin aanayna kala dilin inama shaqaalaa. Inama shaqaala waa in la qaadaa baanu leenahay. Degdeg dbwol u beddeshaa madaxda laamaheeda halkan u jooga ee ugu horeeyo Suberje iyo saddexda Masriba degdeg waa in loo beddelaa baanu leenahay. Taasi oo aanu qabno inay xumaynayaan xidhiidhkii u dhexeeyey dbwol iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ilaalintii dadweynaha iyo xoolahooda iyo sharaa'igoodaba. Maxamed Cabdillaahi, soo fadhiistay Star TV, Berbera.